بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود واد أصحابتي إذا شرفت يا قيمها له وحن رجينها يا إنا نبات قبطان واد في عنتهين وحن ربا ما رتينا إذن تصه هرتو أمدي شلا قد ما حمر إلهي أقول نحلست إلهي أودن بدافو إلهي دن بقودها دافو إلهي هاوغردigo ماركتي محتراديي شهودة الله هاوغردigo إهل كي كتاكينا سمري إيمان الله هاكسيو وحان ربا هالكان إذن كتصورا ليالو قفكي يقاننا ويقاننا قفكي آن أقوننا داوة آد ياد وناكسن ما دابا هادا لغتشرو وقتي يدي ماركتي كوريلك لغصوب حي وقبو لقلهايو آن أدونكو إسبي بدليا وحا ماركتي شرتا محاتي حنوما تربضان آيا ماركتي شرا قاندو هارقبيو عبر مركز داواء ديال في عن قفك يقانا ويقانا قفك أن أقوننو داواء داس كفائدة يسو محاكو قرن all in one all in one أياكو قرن الكافير صدين عقلو إذن تصا أذنك ساسوا مركز تاغنت all in one هدي ساسو لغوها يفيري مدحا سنكا aan feeraha qofka hadii feeruhu xanuunayaan hadii feeruhu ku xanuunayaan oo aad feeraha ka qufacaysid dhuntu oo dalkaas lagaaga taagan yahay sanka hadduu ku xiran yahay madax hadduu ku qarxayo muujiyada qandhada korkaaga saad uga baxayso cas buluuga wac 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 dhahay waa xaweeyi waa qandha qofka hayda daawadaas all in one ayaa ku qoran waxa qoraa ku qoran بيتشمس نواي كو قران تحقا اللام معنها عد قران كعد ايا كو قران وحا كو قران ويوفي عانتهاي هدقة ومدحنونك هدقة ومدحنونك فيفركة معنها صبورك هدقة عن بينس معنها حوي حنونك مالت مدحنونك يحنونك اساسو كالنبركة قفل كتاقن بلوغ نوز aan ishe plug nose waa sanka xiran aan sootro waxa weeye sootro waa ishe waa dhun xanuunka dhunta haday ku xanuunaydo aan chest cough wadad habadka aad ka qufacayso oo qofka u leeyahay intaas dhan way ku qorantay u jeeda please ka faa'iideysta marka waxa ku jira aan xanuun baabiyo dhan uu ku jira dhowr xanuun baabiyo ayaa la isku geeyay halkan ha ku qaadan xanuun baabiye isbishalay daawada la yiraahdo baarsitamoolka ha ku cunin ayada ay baarsitamoolka laskuma cuno iska ilaali ma garad caruurta lama sii karaayo wixii maaragtay ka koreeya caruurta sugu inay ku qorantay in kala arkay 24 hours ayaad cabaysaa halkii mar oo aad cabtid oo maaragtay furcad oo weyn ayaa xagga dusha kore uga xiran marka cabtid ugu yaraaw inay ka soo wareegta 4 saacadood caruurta kuma arka halkan agekooda adult kaliya ku qor under 16 do not give to children under 16 haseenina lagu dhahay 16 sano wixii ka yar wadaa culus weey 16 jir wax ka yar haseenin under 16 ma garad marka please and please wallahi baan ku dhaartay waxaan ku irmaal dhawd hargaba igu dhacay ayadoo cunuhu xanuunayo anaga dhansaa u qarxayo oo xitaa balansiga iga dhumay waan cabay anigu waxaan ka bartay dadka maartay aan islaamaha waaweyn waayeelada u shaqeeya marka caruurahooda u soo gaday ayaan ka arkay marka waxa weeye all in maartay qoraalkaas orange ah all in one ayaa ku qoran waa dhayneesko kale dhayneesko way ka baawar badanta laakin iska ilaali baarsitamool iyada la iskuma cuno wax walba way u dhameystiranta waxaan ku yiri markaad ugu yaraan 2 maalmood aad cabaysid faybaad noqonaysaa cirkaad maraysaa waxaa kale oo halkan ku jira baalka waad garanaysaan isagana walaalyaalow ka faa'iideysta ilaahay idankiis you can see halkan ku qoran ujeeda vitamin D3 oo dhaladaas ku jira 120 xabbaa ku jirta waxaan ku irmaalin kasta hal xabba kala waa capsule cad ay u egtahay soo gada guriga dhigo taasna cun vitamin D ga markasta soomaalida waxa la leeyahay vitamin D ga nayar
كدعباير كدعباير كفايديستنا ما قرتي خاصنا داود اسنا ساسي هو ناقصن تو حن كوغو شيغا هاي ان ميدان كالي وكونكونت اويل كونكونت اويل لدو ديفرن ايي كلا يهين ميدان waxay ku fiican tahay waxa ku qoran for skin and hair naturalness maalta boqolkiiba boqol buur coconut oil ayaa ku qoran waxay u fiican tahay maadaama qabow la galay jirka iyo lugaha ayaa la marsadaa kalkilaha xitaa dad marsatid uma baahanaysid maartay aan ii sheeg uma baahanaysid baasha aan odiyo dorantad uma baahanaysid ma garatay aan kalkilaha la marsadaa markii la soo qubaysto jirka la marsadaa timaha aad iyo aad bay ugu fiican tahay timaha waa lagu masaajeeyaa marka ka faa'iideysta coconut oil mid waxa jira shiirto qofku xagga markuu ka maro asagana soo shiiray tan ma urayso mana carfayso wax uray wax caraf midna ma leh ma jirto waa dhagax uri waxaan ku timahana way bixisaa wallahi anaga timahayga marsadaa way bixidaa ma ku timaha way ii bixisay ma garat marka timahana way bixidaa ka faa'iideysta maxaa tiraad layrka banaanka damiya nookayga kan kale aan korontadu waa qaaliyood waa in la iska ilaalshay marka timahana way bixisaa jajabka way ka ilaalisaa laakiin waa inaad ku wadid oodan bibidin hadba dad mid kale mid kale mid kale hadba aad ku carartid way ku dhammaatay waa timaha ayaad ku masaajeynaysaa dhinacyada weliba maxaad tiraahdayay jirka waad marsane way ku qoran tahay konkonad konkonad oo dhan ha soo gadan badanaa waxaa lagu gadaa ingiriiska haddaad joogta supermarketka weyn oo teeskaha la yiraa ayaa lagu gadaa for skin and hair ayaa ku qoran for skin and hair you can see marka taana ha laga faa'iideysto insha allah bil kariim iyo fitamiin diiga iyo sharoobadaas ayaan rabay maanta inaan idin sheego in la wadaago maadaama aan daawo badan aan ka helay soomaaliya ama afrika waa u diri kartaa iyadoo kiniiniya ayaa jirta marka dadkaagi waa u diri kartaa laakiin xanuun baabi isiyo ku cunay insha allah bil kariim jazaakallahu khayr guul iyo gubannimo waxaan idin ka codsanayaa channelka subscribe share comment like wax walba oo la saari jiro saara oo ugu gudbiya oo dawa idinkaas